شركة الذهب شيل جروب ayaa deeq isugu jirta raashin iyo xoolaha nool gaarsiisay isbitaalka dhimirka Lansareti ee ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalka dhimirka ee Lansareti waxaa dib u habeynaya dayactir ku sameeyay shirkadda Dahab Shield Group. Maraya ku xogeenka Dahab Shield Group ee bartamaha iyo bariga Afrika Cabdullaahi Cali Aamir ayaa ka warbixinaya deeqdi ay gaarsiiyeen isbitaalka Lansareti. Annagoo ka wakiila shirkadda Dahab Shield Group kana kooban qaybaha kala duwan ee Dahab Shield Group ay ka kooban tahay isgaarsiinta bangiga iyo xawaaladda waxaan maanta soo booqanay isbitaalka dhimirka ee Lansareti. Isbitaalkaas oo ah isbitaal sanadkiiba mar shirkadda Dahab Shield Group ay keento deeq maanta waxaan soo gaarsiinay deeqdaas cuntada kala duwan ka kooban iyo xoolo nool bukaanadan meesha ku jiraaho sida aad arki doontaan waxay ka kooban yihiin waa rag horta intooda badan oo meeshaan hadda ku jirta dumarku kuma jiraan waxaad moodaa in dadkan ay u baahan yihiin kaalmooyinka noocan oo kale ah in aad loogu soo dedejiyo oo loo keeno ma ahan intaan in lamid wax ay ku filan tahay waxaan leenahay muxsininta soomaaliyeed ama muslimiinta ah inay arrinta noocan oo kale oo khayriyaadka ay ugu soo degdegaan Dahab Shield Groupna waxaan leenahay jazaakum allahu khayran wax badan ayaad qabateen sanad walbana waxaan rajaynaynaa inta shirkadaasu ay jirto bulsho badan oo dhibaataysan ayay wax u qabataa in cisbitaalkan sida ay awal marka horena u dayac tirtay inay kaalmadaana ay u joogtayso insha allah dhanka kale ditoreysa faaduma cabdi macow oo ah maamulaha qaybta dhimirka ee isbitaalka Lansareti ayaa guddoontay deeqdii ay soo gaarsiiyeen Dahab Shield Group waxa ayna uga mahadcelisay dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen si maanta deeqdani halkani ay u soo gaarto waxaan halkaanayto aan mahad rabaa inaan uga celiyo Dahab Shield Group oo awalba meeshaan dayac tirtay oo haddana sanad walba nasiisa oo ay siiso dadka meesha ku jirta macaawino qaybta dhimirka oo haatana ay ku jiraan ilaa 90 marmarna ay ka badan yihiin inkastoo haweenkana ay noo yimaadaan subaxdii Dahab Shield Group aaday u mahadsan yihiin galabta waxay noo keeneen siday awalba noogu keeni jireen wax waxay noo keeneen raashin bariis baasto bur sonkor saliid iyo wax ka badanba temir xoolo nool joodariyaal iyo dermooyin iyo barkimo iyo qalab nadaafadeed intii karaankooda ahaa iyo ka badanba way noo keeneen annagana aada ayaan ugu mahadcelinaynaa waayo mucaawinadan ay mar walba noo keenaan aada ayay wax noogu tartaa sanad walbana wayna xasuustaan ilaahay ha xasuusto ilaahay waxaan uga baryaynaa Dahab Shield inuu qeyrsiyo ilaahay waxaan ugu baryaynaa inay shirkadaha kale ay lamid yihiin ayna ka harin inay ka kor maraan ma ahne ilaahay waxaan uga baryo meeshay ka soo saareen wax qeyr qaba inuu ilaahay ugu bedelo ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees